قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. واركوا مؤمنين أدومهايغا لفهودا كحد قدبيو با إلهي إليه سبحانه وتعالى. أدومهايغا لفهودا كحد قدبيو لا تقنطوا من رحمة الله هكاقو صننا إلهي سبحانه وتعالى نحرستي. إلهي سبحانه وتعالى وحينو يريا إنينو نقن وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. إلهي بينو يريا سبحانه وتعالى وإنو له وأنيبوا إلى ربكم ربي جين حقي سو اللابطة. فوتي في العقيدة بين آدمكو وظلوم جهول سيدا قرآنكو كسفينيو ومن طبعي سيكمتها يقفك يردعدع معصوم كماها ما متكرر ورصون معها زلل يعسيان أما قففك يسيسي بشدة. حانو النبي عليه الصلاة والسلام حديثك حسن كي ترمذي ورين يكت المامية كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. كل بني آدم خطاء خير نبي آدم وردن إنيهين دول قفية وقفلويالة ويكسور تقلتهاي كوا قفنا وحا خير بدن بقى اللي يدي سبحانه وتعالى من نبي عليه الصلاة والسلام كنت الماما يددك الطائبين تا بل نبي عليه الصلاة والسلام حديثتي سترادة بدن لباب كان كسوغان وحوت الماما يا سيدا ربي إنوغو يريو إلهي إنو هبينكي قعمها صوفي ديو si uga toobad aqbalo maalintii kuwii xumaha sameeyey oo maalintii uu gacanta u soo fidiyo si uga toobad aqbalo kuwa habeenkii xumaha sameeyey ilaa inta cadceedu bariga ka soo bixi doonto. bale markuu shaydaan dhaartay yidhi halkan ka tuuraya ilaahayna xadiidka imaam axmed uu warinayay xasanka ay culimmadu ku tilmaamayaan wuxuu yidhi wacizatii wajalaali laa azalu aghfiru lahum ma astaghfaruunii. waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynidaydaan ku dhaartay kama zuulayo iskama beddelaya baa ilaahay leeyahay inaan u dembi dhaafo inta ay dembi dhaafi weydiisanayaan. shaydaana waxaad doonto ku itixaan anna waxaan ballankuugu qaaday inta unay gacmaha xaggayga u soo taagayaanee toobadii weydiisanayaan inaan ka toobad aqbalo. bale nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ninuu yimi buu ku yidhi haddaan dembaabo caynkan sameeyo haddana ilaahay toobad waa kaa aqbalaya oo haddana ku dhaco waa kaa aqbalay dembuu soo celceliyey. kadib buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaa yamallu allaahu xataa tamalluu buu nebigu yidhi war ilaahay idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. haddaad dembi kastoo aad gasho haddana aad soo noqonayso rabbi subxaanahu wa tacaala idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. بل إلهي وحلي ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله عد كستو أما حما السميسة أما نفتيس الظلم ده قضالنا أما انت كدبنا إلهي سبحانه وتعالى دم داف ويديسته يجد الله غفورا رحيما وحيلا يا قفك الله سبحانه وتعالى ومد دم دافه ونحرس بدنا قفك مؤمن كاهي dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keeno weeyaan. qofka mu'minka ah waa inuu toobadda laazimo. nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay khalqiga ku ka doortay wuxuu leeyahay maalintii in 70 jeer ka badan ayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. waxay kaloo u baahanay markaas markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laazimo oo aana toobadaadu tadabdub aanu ku dhicin aana dib u noqonin. xataa haddaad dib u noqoto hortayada ha shakinin soo noqo ilaahay waa ghafuurun raxiim qaabil at-tawb shadiid al-ciqaab naye ghaafir adh-dhanbi wa qaabil at-tawb. ghaafir adh-dhanbi weeyaan oo qofku hadduu iimaan uun ku dhinto aakhiro waa taxta al-mashii'a idan ilaahay waa ghaafir adh-dhanb waa dhaafi karaa dembigiisa. hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb oo toobadda alla waa ka aqbalaya. haddii kalena naartaa loogu maydhaya.
haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. si toobadda laynoo jeclaysiiya ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ratibay tawaab aad u tiro badan le ciddii toobad keenta. midhadh haddaynu ka tilmaamno qur-aanku kuwuu tilmaamaya ilaahay wuxuu tilmaamayaa liibaantu inay toobadun ku jirto. watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. haddaad badbaado rabtaan baa ilaahay leeyahy toobad keena. waxaa ilaahay inoo tilmaamayaa toobaddu in wixii dembi inaga dhacay alla ku maydho oo tooba nasuuxa haddaad la timaado casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum baa ilaahay leeyahy. bale rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala toobadda in lagu aqbalo oo xumahaagii hore inuu ilaahay sama kuugu beddelayo. imaa in xumihii aad samayn jirtay meesheedii in beddelkeeda ilaahay kaa dhigo qof khayr uun samaynaya oo meeshii sayi'ada khayr uu gelayo, ama se toobaddu xumo kastoo aad nadma ama murugo kala timaado xumihiina wuu masaxmayaa, murugadanaad ka murugootayna iyada xasana ah oo xasana lagu qoraya. saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu tilmaamayaa ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. kuwii toobad keenay ee iimaan iyo camal wanaagsan laga helay fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. kuwaas baa rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala xumahoodii samaan ugu beddelayaa baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. badela kullu sayi'a wanaag baad helaysaa. qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu toobad keenno dunidan aynu ku noolayna xataa inaynu wanaag ku noolaanayno. waan istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamma wayu'ti kulla dii fadlin fadlah. suuratu huud. ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala nebi huud oo dadka la hadlaya wuxuu ku yidhi war ilaahay u toobad keena oo istikfaar la kaalaya yumatickum mataacan xasana. si fiican baa ilaahay idinku raaxaynaya. qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya toobaddiiyo istikfaartu inay keenaan roobkooda ah, xooggoo kuu bata, xoolahoo kuu fiicnaada, carruurtoo kuu tiro badata. wayaa qowmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursili الsamaaءa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili الsamaaءa calaykum midraara. ilaahay subxaanaه wa tacaala calaa lisaani nuux iyo calaa lisaani huud waxa uu tilmaamaya inay nebiyadaasi dadkoodii ku lahaayeen ilaahay u toobad keena, cirkan baa ilaahay idiin irmaanaynaya, xooggiinnana xoog baa laydinku daraya. nebi nuuxna uu lahaa rabbaa cirka idiin irmaanaynaya wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. carruur iyo xoolo, beero, wax kasta rabbaa idin fudaydinaya. waxaa kuugu filan toobad ammaanteed inuu ilaahay ku tilmaamayo kuwuu jecel yeynaya. ina allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. amase waxaa kaaga filan xadiidka qurha ee ku soo arooray camal la sameeyo oo farxad intaa leeg alle uu ku gaadho. xadiidkii saxiixee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey sidii ninkii meel bannaan oo lama degaana oo awrkiisii u raraya intuu meel isyara duudubay dabeetana uu awrkii ka baxsaday, awrkiisii ka lumay ee daydayey waayey ee kadib isyidhi kollay waad geeriyoonaysaa halkaagaa isduuduuboo iska seexday ee isagoo hurda awrkiisiiyoo raran markuu dee awal nolol ka quusto isyidhi ha kaa baxdo una iska ji awrkiisiiyoo raran dul yimi. kaasi siduu u farxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay toobaddiinna wuu kaga farxad badayy. yacnii ilaahay siduu addoomihiisa ugu naxariisanaya u jecel yahay kaas farxaddiis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ilaahay toobaddiinna wuu ka jacayl badan yahay.
sidaa awgeed baa ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisii wanaagsanaa wuxuu ku sifaynaya inay ahlu tawba ahaayeen laga soo bilaabo aadam iyo xaawa qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin laga soo bilaabo nebi ibraahim waaladii aطmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin rabbi اغfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab nebi muuse rabbi innii dalamtu nafsii faغfir lii fagafara lah nebiyullaahi daawuud wadanna daawuudu annamaa fatannaahu faاstakfara rabbahu wakhara raakican waanaab fagafarna lahu dalik nebi muxamed faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidembik idan toobadu waa mansilo sare oo dadka saalixiinta iyo mursaliinta iyo dadka ugu sarreeya manaasishay degaan weeyaan qofka ilaahay toobadda waafajiyo waa qof alla jeceliyey subxaana wa tacaala qofka mu'minkii markaasi waa qof laasima sunnada nebiyada ee ah wax kasta oo ka dhaca inuu ka toobad keeno toobaddu markaa culammadu waxay yidhahdaan toobaddu waa dembiga oo aad uga tagto tarku dembi cilman biqubxi adigoo og xumaantiisa waayo ilaahay ku nicmeeyey ee ku abuuray halkaad wixii uu ku siiyey ugu mahadnaqi lahayd baad ku caasiday dabeetana cisyaankii iyo xumihii oo aad ka tagto adigoo gartay inuu fool xun yahay wanadman calaa ficlihi bay yidhaahdaan adoo ka murugoonaya waxaa samayntiisii oo xumihii aad samaysay muruga kaa hayso wacasman calaa an laa yacuuda ilayhi idaa qadar go'aansaday inaad dib ugu noqonin watadaarukan limaa yumkin tadaarukuhu min alacmaal bay yidhahdaan isku dayaya inuu haleelo wixii suurtagalee la haleeli karo oo madaalimtii iyo wixii la nooca inaad celiso waadaa'an limaa dayaca min alfaraa'id ikhlaasan lilaahi warajaa'an lithawaabih wakhawfan min ciqaabih waan yakuuna dalika qabla algargara wa qabla tuluuci shamsi min maqribiha si kale haddaynu tilmaamno toobadda waxay yidhaahdaan 3 shay waa asalkeeda wakhtigii tegey iyo wakhtiga soo socda iyo hadda wakhtigii tegey wixii aad samaysay inaad ka murugooto wakhtiga soo socda inaad go'aansato inaad dib ugu noqonin wakhtiga hadda la joogo inaad ka foqdo bay yidhaahdaan waa annadmu waaliqlaacu waalcaziima anlaa tacuuda ilayh midi waxa weeyaan wixii tegey inaad ka murugooto inaad wax xun samaysay aad qirsantay midna waxa weeyaan inaad ku go'aansato inaad dib ugu noqonin midna waxa weeyaan hadda la joogo inaad ka foqdo toobadda waxaasi waa arkaanteeda bay culammadu ku tilmaamaan waxay raaciyaan hadday tahay madlamo cid laga galay dulmi aad qof u geysatay inaad dulmigii celiso dulmigu hadduu yahay xoolo ama dhiig inaad sidoodii u geyso xoolaad dhacday aad xadday aad khiyaamaysay aad waxuun ku samaysay ciddii lahayd inaad u celiso tidhahdo war xoolahaas baa lagaa qaatee la noqo waa kuwa xoolahaagii haddaad weydo bay yidhaahdaan inaad u sadaqadayso xataa hadduu mar dambe kuu yimaado uu sheegto wixiisii inaad siiso adiguna sadaqadaadii aad leedahay haddii kale aakhiro sadaqadii in isaga la siiyo waayo aakhiro qof waliba xoolaha wuxuu sadaqadaystu ka jeceliyay wixii meel kale ugu hadhay idan aakhiro hadduu yimaado iyadoo wuxuu lahaa loo sadaqadeeyey maalinta ayaa sadaqa ku siiyuu taagan yahay isba waa sadaqadaysan laha hadduu helayo saa daraaddeed wuu aqbalaya haddii la hayo ciddii dhexalkiisa lahayd ama waxaan lahayd in la siiyo ila waa xoola ay dhexlayaan hadduu yahay dil aad geysatay waxaad geysatay inaad isdhiibto oo tidhahdo war dembigaasaan idinka galay qisaastiinna goosta hadduu yahay bay yidhahdeen wax cirdiga ku saabsan qofku aad cayday aad xamatay aad maagtay aad wax ka sheegtay aad caynkan ku samaysay inaad istixlaal ka dalabto inaad tidhahdo aniga kugu xadgudbay dembigayga iska cafi haddaad ka cabsanaysa bay leeyihin inuu mafsado ka weyn abuurayso oo ninku ama nin yaro camal xun uu yahay ama uu xun aad sileedahay haddaabaad sheegto armuu ku sii qodqodaa ku yidhaahdaa wuxuu waa noocma maxaad samaysay oo haddaad sheegtana laga yaabo inaad kuba sii kala go'daanoo dhabtu sii badato waxay leeyihiin inaad markaana ilaahay isaga dembi dhaaf u weydiiso
halkaad ka cayday aad ammaantiisa ku badasho halkaad xumihiisa ka sheegtay aad wanaagiisa ka sheegto ilaahay adigana toobadaadii wuu kaa aqbalaya isagana wuxuu raalli ku noqday ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala idan hadday madlamo la socotay waxay leeyihiin waa kaasna inugu daro rukun afraad qolada sii kordhinaysa rukunka shanaad dee waa acmaal oo dhan wixii aan la aqbali jirin in ilaahay dartii loo sameeyo mooyaane ikhlaas inuu jiro waad ilaahay dartii u samaysay qodobka lixaad qolada ku darta iyo qolada ka saartaaba macnaheedu waxa weeyaan inuu waqtigeedii toobaddu dhacday toobadda mar kasta ilaahay wuu aqbalaa subxaanahu wa tacaala mar mooyaane bay culammadu yidhaahdaan mar lama aqbalo oo hadday gaadho qarqaradu waxa weeyaan markay naftu isguraysa ee laabta ku soo cidhidhiyoonto waxay yidhahdaan waa xilliga qaybku uu lumo ee wax waliba shahaada ay noqdaan waa xilliga uu qofku malaa'igta arko naftu markay qofku ka baxaysa xadkaa soo gaadho malaa'igtu arkaya bale wuxuu arkayaa janno iyo naar meeshuu ku socdo wuxuu arkayaa waxyaabo badan saa daraaddeed waxay yidhaahdaan waa xilli qaybnimadii laga soo baxay xilligaa qarqaradee naftu ay halkaa soo gaadho ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiiska tirmidi warinaya saxiixa toobadda ilaahay addoonka wuu ka aqbalaa inta aanu maxay aanay qarqarada soo gaadhin inta aanu dhuunyeedhiska noqonin idan toobadda lama aqbalo labada jeer ee marna adiga inaad dhuunyeedhis tahay oo naftu qarqarada soo gaadho marna dunidoo dhammi inay dhuunyeedhis tahay waa aakhiradii loo sii socdo oo calaamaadkii qiyaamihii waaweyn ay bilaabmeen siiba ay bilaabantay calaamadda tan ah cadceeddu inay galbeedka ka soo noqoto hadduu qofku toobad keeno marka isagoo wixiisii maadigee tegey murugadaa kala imanaya waxaa hadda jooga iqlaacya inuu dembiga ka foqo kala imanaya waxaa soo socda go'aansanaya inuu dembigaasi u noqonin wakhtiguna uu yahay wakhti aanu ama dhuunyeedhis gaadhin ama cadceeddaasi galbeed ka soo noqonin camalka wuxuu u samaynaya inuu ilaahay dartii yahay lixda rukuna ay sheegaan waa intaasi haddaad la timaaddo ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda waa ka aqbalaya bale waa ku farxayaa toobaddaada bale waxaynu nidhi toobaddu hadday wanaagsanaato intaana dembiga gelin booskaad joogtay waxaad dhici karta inaad ka kor marto waxay culammadu isweydiiyaan qofku marka dambe uu toobad keeno markii aanu dembiga gelin hore iyo markuu dembiga galay kadib ee uu toobad keenay iyobuu fiican yahay markaase waxay idhahdaan saddex xaaladood saddexba waa dhici kartaa inuu markii hore fiicnaayo markan ka liito iyo inuu halkiisii ku noqdo iyona ka kor maray sababaha waa sababo tiro badanle waxaan uga danleeyo haddaad toobad keento laba shay baad wada helaysaa wixii xasanaad hore aad samaysay waa kuu qoran yihin wixii dembi aad gashayna ilaahay wuu kaa dhaafaya waana ka nebigu ku tilmaamayay dadkii soo islaamayey hadday xasano hore lahaayeen aslamta calaa maa aslafta min khayr buu nebigu ku yidhi waxaad la soo islaamtay wixii khayree hore aad wadatayna yacnii islaamnimadii wixii dembiya way kaa tuurtay ama wixii aad khayrun samaysatay intaad xataa gaalka ahayd waa laguu qorayaa baa la yidhi idaa xasuna islaamuku hadday islaamnimadaadu marka kan fiicnaato toobadduna waa la mid haddaad si fiican u toobad keento wixii khayr hore aad samaysatana kaama lumayaan wixii dembi hore aad samaysayna ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa tirtiraya waxaynu u baahannay inaynu dembiga ka xishoonno nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddiisoo dhammi inay caafimaad qabaan kuwa la cafinaya ay yihiin kuwa dembiga la muuqmuuqda mooyaane dembi haddaad ka toobad keento weligaa dib ha u sheegin ha ku faanin caynkan baan ahaan jiriya kan baan samayn jir waxaasi toobadkeen maaha waayo toobadkeenku waa inaad nadaama ka timaadda waxaad ka qoomamaysan tahay oo ka cadhaysan tahay waa inuu noqdaa waxaad ka xuntay waxaad sheegsheegiisa isku ammaanto ama beraan sidan ahaan jiray aad tidhahda waa inaanu noqonin waa ceeb allaha asturo haddii ceebtaasi alla kaa maydhay subxaana wa tacaala oo aad ilaahay uga toobad keentay waa inaad dib ugu noqonin qofka muslimkii hadduu toobad keeno wasaawisu shaytaankana waa inaad iska ilowdaa oo dadka badh baa is idhahda armaa toobadda laga aqbali waayo ama armaa dembigii dib ugu dhacda ama armaagaasoo dhanna ilow garo ilaahay subxaana wa tacaala inuu ghafuuru raxiim yahay toobaddaadana u aqbalaya
waxa qura uu u baahan yahay qofka muslimkii marka waxa weeyaan inaanu quusanin. waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay nin 100 dilay oo lam yacmal khayran qatu buu xadiidku leeyahay, aan khayr horeba samaynin laakiin toobad go'aansaday wixii uu dembi galayna alla ka cafiyey oo toobadda laga aqbalay. dilkiiyo dhiiggu waa khatar, waa dunuubta waaweyn ee lagu muransayey ma la iska aqbalaa. waa dembi 3 daraf le bay yidhaahdaan: xaq ilaahay iyo xaqa kii la dilay iyo xaqa kuwii dhaxalkiisa lahaa. xaqa ilaahay kow toobaddu ku dhacaa, xaqa warasaduna qisaastu ku dhacaa inaad isdhiibto. ka la dilay xaqiisana haddii toobaddu ay asaxday bay yidhaahdaan ilaahay baa kaa abaalmarinaya. ilaahay subxaana wa tacaala baa siinaya isaga wixii uu xaqu lahaa. haddii adiga ilaahay toobaddaada aqbalo oo adigu aad noqoto toobaddiisu mid iimaan iyo camal saalix uu la socdo dariiqa saxa, idan qofka mu'minka ahi inuu marnaba toobadda ka quusto maaha, xataa haddaanu weligii camal samaynin sida xadiidkaasi tilmaamayo. walam yacmal khayrun qatu ayaa xadiidkaa weedhihii ku jiray, oo waxaa la tilmaamayaba malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatulcadaab inay ku murmeen, laakiin laabtiisu inay dhanka khayrka u dhoweyd. waxay culimmadu yidhahdaan laabdhowaadkan waxaa laga daliishanayaa inuu qofkani xaggan u socday, qasdigiisu inuu dhankan u jeeday, dabeetana ilaahay subxaana wa tacaala uu toobaddiisa ka aqbalay. sidaa awgeed qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobad keena weeyaan. qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo. nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay khalqiga kuu ka doortaya yaa wuxuu leeyahy maalintii in 70 jeer ka badan ayaan ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. waxay kaloo u baahanay markaasi markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo, oo aanad toobaddaadu tadabdub aanu ku dhicin, aanaad dib u noqonin. xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakinin, soo noqo. ilaahay waa ghafuurun raxiim, qaabil الtawb shadiid الciqaabnaya, ghaafir الdenbi wa qaabil الtawb. ghaafir الdenbi weeyaan oo qofku hadduu iimaan uun ku dhinto aakhiro waa taxta almashii'a, idan ilaahay waa ghaafiru demb, waa dhaafi karaa dembigiisa. hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb, oo toobadda alla waa ka aqbalaya. haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad oo ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. sababaha ku gargaara dadka toobaddana waxaa ka mid a kow ikhlaaska. kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin. nebi yuusuf markii alle ka warramayay ilaahay tilmaamayay in xumaha iyo faxshaaga waxaasoo dhan alle ka weeciyey, waxaa lagu cileeyey inuu yahay addoommaha ilaahay ee mukhlasiinta ama la doortay. ikhlaasku markaa wuxuu ka mid yahay bay culammadu yidhahdaa waxa wanaagga iyo toobadda qofka ugu gargaara. waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan toobaddu qofku markuu keeno waxa khayrka ku haya almujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. inaad dadaashid oo aad khayrka ku dadaashid. waxaa ka mid a waxyaabaha qofka mu'minkaa toobadda ugu gargaara inuu rajada soo dhimo. qasri alamal haddaad tiraa waad sii noolaan doontaa, weli dhallinyaraad oo badh baa hadhay, haddaa curdinkaba malakulmoodku wuu qabtaa. uma baahna markaa inaad da' gaadho dheer, sidaa daraaddeed garan maysid wakhti naftu kaa baxayso. ta kale macsidu hadday badato, macsibay cuquubo u keentaa. macsidaadii baa laguu sii ciqaabayaa mid kale. sidaa awgeed waxaa fiican qofka mu'minkii siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam dunidan ku noqo, kun fi dunya kaannaka ghariib aw cabri sabiil, mid ka tallaabaya jid ama mid ghariib oo meesha soo galay uun.
haddaad niyaddaada amalka haddaad soo gaabiso toobaddaadu way badanaysaa. waxyaabaha toobadda kaalmeeya waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmiga sharciga inuu barto, waayo cilmigu waa toosh nolosha lagu ifsado oo shay walba xaqiiqadiisa lagu arko, oo cibaadadu khayrkay leedahay lagu arko, macsidu balaayaday wadatana lagu arko. waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka toobad iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhaahdaan. kelinimadu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam midku keliga safra waa shaydaan, labaduna waa shaydaanmo, saddexduna waa safar baa la yidhi. yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaan yihi, aad buu kuula joogaa. waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay, qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican. cibaado ku mashquul, waxbarasho ku mashquul, xoogsi ku mashquul, wakhtigaaga isticmaal. waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato. laakiin dhallinyaradu haddaad qol intaad iska xidhato TV-ga daawato waad wareeraysaa. sidaa ogaad culammadu waxay dhahdaan waxyaabaha qofka macsidana ka durkiya toobaddana u dhoweeya waxaa ka mid ah albucdu can ilmuhiiraat. waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko, jaraa'id, TV, waxyaabahan xunxun ee qudhanka faafiyoo dhan waxaa ka mid ah. waayo ibnualjawsi baa laga sheegaya inuu lahaa man qaaraba alfitnata bacudat canhu salaama. ninka balaayada u dhowaadiya meesha imtixaanka nabadgelya kaa way ka dheeraatay buu leeyahy. haddaad mushkilaadka u durugto waa dhib. waxaa ka mid a toobadda waxa kuu wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo, kuwa sharka qaba iskaga hadhid, arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fakartid, iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido ilaahay weydiisato inuu toobadda ku waafajiyo. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إخوتي في العقيدة، waxaan ku soo gabagabaynayaa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam caaisha markii beenta laga sheegay layidhi nin bay raacdiye waa kan iyo waa sinaysatay waxa kan, ayuu intuu yimiba xadiiskii bukhaari iyo muslimba wuxuu ku yidhi wain kunti almamti bidanbin faastakfir illaah. nahooy haddii aad wax dembiya taabatay buu nebigu ku yidhi ilaahay unuu toobadkeen, ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. qofka mu'minkii markaa wax kasta oo ka dhaca waa inuu toobadda laasimaa. toobaddaasi waxay keensanaysaa aynu u baahannay inay ummaddoo dhammi toobad keento oo laga toobad keeno xumo dhammaantii, laga toobad keeno shar dhammaantii. ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sifada dadka mu'miniinta ee muttaqiintii inay tahay waladiina idaa facaluu faaxishatan dalamuu anfusahum, kuwa hadday xumo sameeyaan ama naftooda dulmiyaan ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena baa layidhi. waxaynu u baahanay nolosheennoo dhammi toobad bay u baahantay. ka umma ayaynu u baahanay inaynu toobad keenno, ka afraad iyo ka ashkhaas, ka caa'ila inaynu toobad keenno. toobadduna waxay keensanaysaa uun inaynu ilaahay jidkiisa u noqonno subxaana wa tacaala, khayrkana raacno. intaasaan ku soo koobaya. wallahu aclamu billahi towfiiq. wasalaamu calaykum.